qisadan waxaan u bixinayaa safarka jacaylka. Safarka jacaylka. Adiga. Safarka jacaylka waa inaan ku noolay magaalada Hargeysa ayaa waqti waqtiyada kamid ah bay damacday inay u baxdo safar. Safarka ay u baxaysay waxay tagaysay meel kamid ah ungeyiga Soomaalida. Safarka waxay u gelisay waxyaabo nolosheeda kamid ahaa inay ku soo afjarto oo deegaanada kale ka galay hawl ay lahayd. Dadana hawshii iyada oo ku maqan ayaaba inanay aragt. Inanku aad u qurux badnaa. Inankiiba la isbartay, inankii markii la isbartay, inankii inantii aad uga helay. Aad markii uga helay baa wax dhacday, inantina sidoo kale way ka heshaa. Dadana waa la isbartay, si walaaltinimo ayaa la isku bartay muddo ayaa maaba la sii qanay inantii. Dubay ugu soo hayantay magaaladii ay ku noolayday Hargeysa. Way ka timid meeshii. Kabacdi markii ka timid inankii de telefoonadii baa dabcan la kala qaatay oo waa dad isbartay. Way sii wada xiriireen inankii inantii aad buu u jeclaada. Inantiina sidoo kale inankii iyadii way ka heshaa. Gabiir raxab isku noqdeen. Gabiir raxab la isu noqday laakiin Rabiirow la isma sheegtay walaala kala meereysanayaa bahasha. Dushunbaa haa la iska soo salaamayaa ii waran walaalo khayro si guud baa loo kaftamayaa si guud baa loo sheekaysanayaa laakiin meeshan labadii dhanba waxba jira. Deetana waxa dhacday Rabiiro markii muddo ka soo wareegtay in arrintii la gorfeeyay. Arrintii iyadoo la gorfeynayay barashadii iyo siduunba si fudud oo Chinese-ka ku yimid la isugu sheeganayay jacaylka. Marka iyadu inantani markasta waxba kuma xidho inuu yacni xiriir labadeeda uu u bilowmo maadaama iyadu ka heshay. Laakiin kadubiso hayaa meereysiga ku sii jira waa inanka. Ka gabsanaya. Aad iyo aad inantiina wuu doonayaa. Haddana dhan ayuu isagii weli ma qosho qofkaasi naftiisu la meereystaa. Isaga kabeyna dhinacna. Isaga si loo meereysanayo waa inankaas. Deedantiinu barto loo sheekaysana wuu doonayaa. Inuu haddana markasto Chinese-kaas uu yani wax isugu sheegan lahaayeen dee uu ka meereysanaya marka waa qof naftiisa la meereysanaya waa la odhan karaaye waxaan kuuli inantina way la meereysatay iyana yaa la isla meereysta Rabiiro waa la isla meereysta muddo wixii la isla meereysanayayba waa taa maalin maalmaha ka mid ah uu Chinese meeshii yimid la isugu sheegan lahaa inankii isaga laftiisa wax sheegay inankii markii uu wax sheegtay uu yiri wallahi anigu waan quruxaydi ka helay oo ku jecelahayba taa anigu nafsido kala waa haddana Chinese markii yimi waa laakiin waa faarax oo meereysi uu ku jiray faarax waxa dhacda haddana inuu meesha caqabad kale uu keenay oo ah qof kale meesha ku jira ugu dhankiisa waxa uu jiraa inantan uu rabo oo jecelayay uu ka helay xiriir kale ma laha haddana markasta wuxuu jecelayay inuu dhexdooda caqabad keeno dabeetana deynantii uu si weyn isu xilqaantay oo tiri khalaas haddaad isugu dhowdhowdihiin aad wax isu sheegatay ayaa wax dhacday inuu dhaahdo walaalaydii waxaaba jirtaa qof kale wax naga dhexeeya waan doonayay inaan guursada dhawaan inantii baa yaabtay oo sheekadani xaggay ka xirmi lacday bay tiri dabeetana dee waxay ku tiri labadaba go-aankooda adiga haya inankana waxna ma gursan sid waxna lama xiriirin kliis adkay iskaabimay kaa tahay haa dabeetana waxaa dhacday inantina arrintii xaqiiqo bay dhankeeda u qaadatay aad bay uga xumaatay dabcan dadka jacaylka taageera bay ahayd iyadu dabeetana inankiina way isu qaban weyday inay jeclaatay weliba aad u jeclaatay iyo arrinta meesha ku jirta iyo inankii oo markasta doonaya caqliyadeeda inuu ka dhaadhiciyo dee isagoo arkaysa inuu been sheegayo haddana dee gabadh kala jirta adigina ku madayn karo tana madayn karayo waa gabadh dee aanu muddo xiriir lahay dee Rabiiro adiga kugu dhiibayee arrinta xagad u qaadi lahay runtii dee waxaanu arkaa un iska caabin xoogano aan meel la haysan waayo qofkan waxba ogeyn oo haddana sameeyay iskale waxba maqan qofkiina demokraansa uu qofkiina naawilayo marka haddii xaqiiqo jirto dee waxaan oran lahayn war ku taageersana sheekha laakiin iskabeyntan aan meel la haysan
يعني ده وحوي بورنا دي ربي رو قصة قاعد بدي صدقين تلف دي دو أقرب نروش كم دي لكن هل كسر تو كقول ده حوي إس كبين تي هاتو وحكرا كبين لو حن شرين بو كبين يا تاسا مشكلة تلف دي ده هاتو كو كبين لكن هذيك نو كدونا يقف في كلا نو كدونا يا وندونا يا سيدو حالك نغنا يا تي حالك كل قفك رجيت وما خلاه يقول إسكو عتشر معي قف دي بلاد لغة بيس لغة عيالي دي ودري مكتر طبعا لكن مهمة دي هو يوم كله يعني محيط هاي نو قف وكم مرولي قف كلا اسمه تي والله يبني هذا نكسك عقب هذا بدن و سيوا فر بدن وحاجة عادية عادية تتنا واحد عادي إن أنت إن مركي عيارة تي حالك وحالك مريو يدو حقيقة يقاضت هاي مركع إنه إنك كان يعني دقف مقارنة سا فرنت وين مورا تشبطي إن ده يدو لفتي دوا قبله رك بدم با جهد قليني وقت إن يمد كم إذا رجي أيسك بكرسة تي با عادي إن هالكنا إنك كي وكون غضي مدي تعايل ولينا وتعايل كي دي لسران سير سنية هاي يدينا دي نيد حميسك كورسات هاي دينا كنا حالك نوليو على عليا دي واكا إن أكار حكلا سهمي هاي وحوي بين تاو الشيغي وحي كانت عقبت وين أو آي إن بوسيشة لأنه كسوا بنانا دو لكن مركي هاتو رون تلاقا دان لها دي تعايل كدو حنو قلا من مرادا دي مر مركا قار حقيقة ديو تعالى وأنا أقول لك أن أنا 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 ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيزكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121